madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xuska 20 sano guurada Puntland ka hadlayay waxa uu sheegay in Puntland ay wax badan u qabsoomeen intii ay jirtay sidoo kalena ay caqabado jiraan waxa uuna sheegay in aasaasayaashii Puntland aysan 20 sano kadib filaynin in difaaca Puntland laga hadlo Faisal Khalif Barre ayaa inoo haya warkaasi Huska munaasabadda 1 August oo laba maalmood dib uga dhacay waqtigii loogu talagalay ayaa ka qabsomay xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garoow habeenimadii xalay waxaana ka soo qayb galay wafdi heer sare oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Garoow culimada diinka ganacsatada isimada iyo bulshada rayidka iyo waliba ardayda jaamacadaha oo si aad ah isugu soo diyaariyay munaasabadan ayaa iyaguna goobta joogay munaasabada waxaa hadheeyay fan iyo suugaan tirabeel ah oo ay soo diyaariyeen hoblada waabari Puntland iyo gabyaayo kale oo caan ah waxaana ay dhamaantood cabirayeen 20 sano kadib Puntland halka ay joogto wixii uu qabsomay iyo waxyaabaha kale carqalada ku noqday isimada ayaa ka soo jeediyay halkaasi khudbado ku saabsan wacyiga iyo waxyaabaha ay doonayaan waxaana munaasabadan si aad uga dhex muuqday fariimaha loo dirayo dowladda federaalka ee Soomaaliya marka intaas laga yimaado madaxweynaha Puntland oo khudbadiisa ay aad uga dhex muuqatay aasaaskii Puntland iyo waxyaabaha uu qabsomay isaga oo ku dhex daraya waxqabadkii xukuumadiisa waxa uu sheegay in Puntland horumar badan ay gaadhay Puntland waxaa la aasaasay sanadkii 1998 waxaa la aasaasay inay ahaato xubin federaal ah oo ka mid noqon doonta mustaqbalka Soomaali midaysan. Maanta waxaa shaqeynaya saddex madaar oo caalami ah dhismaha iyo ballaarinta dekedaha, wadooyinka iyo jidadka magaalooyinka dhexmara iyo maalgelin dhinaca tiknoolajiyada. Waxaa kobcay wax soo saarka kalluumaysiga, beeraha iyo dhoofka xoolaha nool. Dhinaca arrimaha bulshada waxaa Puntland maanta ka furan jaamacadihii, iskuulladii farsamada iyo machadyo kuwii ugu badnaa ee soo saara jiil aqoon leh oo aan hubo in ay ka hufnaan doonaan xagjirnimo iyo dhibaataynta dalkooda iyo dadkooda. Dhinaca caafimaadka aasaasiga iyo kan dhexe Puntland waxaa ka jira hay'ado caafimaadka ugu badan ee dalka laga hirgeliyey 5 sano ee la soo dhaafay madaxweynaha ayaa si kooban u tilmaamay in ay jiraan caqabado tirabeel ah isaga oo si gaarana u tilmaamayay hiigsigii Puntland iyo gaar ahaan xukuumadiisu wixii ay doonaysay inay qabato waxa xaqiiqda in aan higsiyo kale aysan u suurgelin sidii aan doonaynay sababo jira oo aan aqoonsanahay awgood sida aan u sheegno horumarka faraha badan ee noo qabsoomay oo igu horeeyso midnimada shacabka ee Puntland ayaan ognahay wixii gaabis noqday iyo sababihii ay u noqdeen odayaashii iyo gabdhihii aasaasay Puntland ma filayn in 20 guurada laga hadli doono difaac iyo colaad madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa sidoo kale ku taabtay arinta la xiriirta deegaanada Sool iyo Sanaag oo ay ka jiraan colaado u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliland waxana uu madaxweynuhu si gaar ah farta ugu fiiqay mowqifka dowladda federaalka ah isaga oo sheegay in aysan midnimada Soomaalidu muqaddas noqonayn inta ay jiraan duruufaha jira ee dhabta ah si rasmi ah Soomaalidu aysan go'aan uga gaadhin waxa uu sheegay mowqifka xukuumadiisa gobolka Sool dhibta siyaasadeysan ee dhulfisiga ah ee lagula soo duulay Puntland aqbali mayso waxaad weyna difaacaysaa waxaa xusid mudan maanta in shacabka reer Puntland ay muujiyeen midnimo iyo taageero qiiro leh oo lagu taageerayo walaalahood ayna ugu horeyso midnimada shacabka reer Sool iyo Sanaag walaalayaal waxaa marar badan lagu celiyaa in midnimada Soomaaliyeed ay muqaddas tahay waa dhab laakiin runtu waxa weeye midnimadu muqaddas noqon mayso inta kan maqaska kala goynta wata looga xushmad badan yahay kan calanka buluuga difaacaya dhiig iyo dhaqaalaha
madaxweynaha oo ka hadlay arrimaha la xiriira al-shabaab iyo daacish waxa uu ku baaqay in la qabto shir weyn oo caalami ah oo Soomaalidu ay hoggaaminayso oo looga hadlayo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha la xiriira shabaab iyo daacish iyo waliba dhibaatooyinka ka dhasha madaxweynuhu waxa uu ugu dambeyntii sheegay in maamulka Puntland uu si dhow la shaqeynayo dowladaha maamul goboleedada ka jira gaar ahaan waxa uu tilmaamay in maamulka galmudug oo ay darsihiin Puntland isla markaasina dhul iyo deegaan uu ka dhaxeeyo ay doonayaan inay si wanaagsan ula macaamiloodaan waxaanu dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in ay dadjiso arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta Faisal Khalif Barre SBC Garoowe